kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah $6 million oo Axmed Madow uu ka diiday dowladda federaalkii go'aanka beesha caalamka ay qaateen iyo sir la helay war xulus oo kasoo kordhay doorashada galmudug iyo fadaaxada haysata ilaa Soomaaliya iyo musharax xudwa uu ka digay halus cusub oo lala rabo doorashada galmudug sirta culus diyaarad ciidamada Itoobiyaana ka dhisay buusamaray biisha ka jira qaramada midoobo oo aqoonsatay maalinta 18-ka May ee Soomaalilan xilli farmaajo la kulmay guddiga wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaalilan daraa miidiya isagoo tilmaamay in madaxweynaha uu yahay beenaale haddii uu tilmaamay in doorasho qof iyo cod la qabanayo waxaa sidoo kale daawan doontaan saaxiibayaal Puntland oo sheegtay in deeqihii caalamka baqaara ay ku xidhatay dowladda federaalk lagunala xisaabtami doono qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan fadlan subscribe saar ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan marka aynu wararkeena ku baahinno $6 million ayaa Axmed Madow uu ka diiday dowladda federaalka go'aanna beesha caalamka waa ay qaateen warbaahintu waxay ogaatay warar soo kordhaya dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa Axmed Madow hoggaamiyaha Jubbaland uu si cad u diiday in la siiyo lacag dhan $6 million uu kana tanaasulo arrimaha maamulkaas xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa in dhowaan ay tagaan Kismaayo halkaas oo Axmed isna uu tagi doono lagana yaabo in go'aan laga gaaro wixii dhacay mugdiga siyaasadeed ee jira xoga laga helay madaxtooyada Kismaayo waxay sheegaysaa in markuu Axmed Madow halkaas uu ku laabto ay tagaan James Swan iyo xubno kale oo la socda ay dib u soo wada raaci doonaan Muqdisho waxay beesha caalamka ku cadaadinaysaa madaxtooyada Soomaaliya inay aqoonsadaan dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madow hoggaamiyo ila kaloo muhiim ah waxay sheegayaan in Axmed Madow uu dalbaday in dowladda jirta loo ogolaado maamulkiisana la taageero inkastoo wax walba isbedeli karaan isla markaana saacadaha u dambeeya la ogaan doono ha yeeshee xaalka ayaa muuqda in dowladda federaalka lagu cadaadiyo inay aqoonsadaan maamulka Jubbaland ee doorashadii Madow ku soo baxay 22-kii Agoosto ee Kismaayo ka dhacday weli ma hayno wax war ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo arrintan lagaga hadlayo balse sira kale ayaa waxay tilmaamayaan in macquul ay tahay in arrimahan ay ka dambeeyaan diidmada Axmed Madow xubnihii mucaaradka uu kula kulmay magaalada Nairobi Axmed oo hadda ku sugan Nairobi waxaa kulankiisii ugu dambeeyay uu la qaatay madaxweynihii 7-aad ee dalka iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan oo saaxiibo dhow yihiin Axmed Madow Axmed Madow kale hore kulan sidan oo kale waxaa uu la qaatay Cumar Cabdirashid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaare hore ee dalka iyo sidoo kale Sharif Xasan waxaana la tilmaamayaan kulamadaas ay yihiin kulamadii ugu waaweynaa Axmed Madow lagu cadaadinayay inuusan u ogolaan lacagta dad badan waxay tilmaamayaan in Imaaraadka ay yihiin dad lacaga siinaya Axmed Madow tilmaamayaan inay taageero muujinayaan uusan u ogolaan wadahadallada iyo sidoo kale lacagta ay dowladda federaalka siinayso Imaaraadka waxaa wakiilka Cumar Cabdirashid Cali Sharmaarke arrimahaas ayaana sira badan faafinaya oo la tilmaamaya in Axmed Madow hadda go'aan uu ka qaadanayo dowladda balse beesha caalamku waxay doonaysaa in khilaafka Jubbaland iyo dowladda meel uu u dhaco ama Axmed Madow meesha in laga tuuro ama dowladda ay aqoonsato Axmed Madow midkood xubnaha Kismaayo tagaya waxaa Axmed Madow isna Kismaayo iman doona ay ku cadaadinayaan inuu ogolaado maamulkiisa in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in macquul ay tahay in beesha caalamka lafteeda ee Axmed Madow kala hadashay in marka la doorasho dib ay ku celiyaan oo doorasho xor ah Kismaayo ay ka qabsoonto wayahay war culusna waxa uu kasoo kordhay doorashada galmudugga Nawdoon Iimaan Jimcaale Faarax oo ka mid ah duqeyda dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa si kulul uga hadlay arrin uu sheegay in dowladda federaalka ay ku sameysay waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa odayaashii saxiixayaasha Galmudug balse hadda laga tirtiray liiska oday dhaqanka uu ku jiray Nawdoon Iimaan Jimcaale waxa uu hoosta ka xariiqay in liiska qofka shanaad uu ahaa magiciisana laga heli karo ayna xitaa beesha caalamka liiska loo diray uu ku qoran yahay waxa uu weydiiyey fila Soomaaliya inay wax kala bedesho oo nin qurba jooga booskiisa la geliyo sida warka uu dhigay Galmudug ayaa sidaas oo kale waxay beelaha qaar ka soo horjeeda nidaamka ay wasaaradda arrimaha gudaha wax u marsiinayso haddana qaladaad badan weli waa ay muuqdaan wasiir Sabliya ayaa saacado ka hor wuxuu si maldaan ugu goodiyey cid walba oo ka hortimaada geedi socodka ay wadaan inay tallaabada ugu habboon ay ka qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay taasi jirtana musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Xuseen Oduba ayaa isagoo ku sugan Muqdisho waxa uu ka digay qasiifooda loo horseedo doorashada Galmudug waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay xoog ku doonayso inay ku abduubato doorashada taasoo aan midaan la aqbali karin Mr. Oduba wuxuu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in aan lagu shuban oo doorasho xal iyo xalaal la qabto musharax Cabdiraxmaan Xuseen Oduba ayaa ka mid ah xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaamiya waxaana rajo beel ay ka muujiyaan dhaqaale iyo cudud ciidan inay dowladda ku abduubato doorashada Galmudug salamidaatii bay dhawaa December 2018 ciidamo dheeraada ayaa loo daabulay dhuusa mareeb taasoo shaki kala abuurtay islamarkaana qarigan in xaalku uu weli yahay anaa ka awood badan sida uu tilmaamay Oduba
warar sira ayaa sidoo kale waxay kashifayaan in magaalada dhuusa mareeb ay halkaas ka degtay diyaarad ciidamo Itoobiyaan siday. Diyaaraddan waxay siday 100 askari, qiyaas ahaan kuwaasoo loo soo qaaday magaalada Baladweyne ee gobolka Iran. Wararka lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan ciidankan loogu talagalay inay sii xoojiyaan ciidankii hore ugu sugnaa dhuusa mareeb. Bishii hore ee November waxay qeyladaani falcelin ballaaran ka timid ciidankii Itoobiya oo loo daabulay dhuusa mareeb, inkastoo markii dambe xiisadii ka laatay diidmada lagu sameynayo arrintaas ay dhimatay. Askarta Baladweyne loogu daabulay diyaaradda waxaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Dhowaan waxaa ka dhacaysa magaalada dhuusa mareeb doorashada galmudug oo baarlamaanka iyo tii madaxweynenimo. Axay Ahlusunna amniga guud waa lagalala wareegay, waxaana dowladda dhexe ay kala dhaantaashay awooddii maamulkaas oo ciidamo Muqdisho ay ka wada halkaas ay gaarsiisay. Wayahay markana Somaliland aynu eegno, qaramada midoobay waxay aqoonsatay maalinta 18-ka May ee Somaliland. Qaramada midoobay ayaa 18-ka May ee Somaliland ugu dabaaldegto maalinkii ay ku dhawaaqday inay gooni u goosatay, kana goosatay Soomaaliya oo aqoonsatay inay tahay maalin fasax. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sidaas ku sheegay waraaq rasmi ah oo uu kula diray shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan Soomaaliya iyo guudaan deegaanada Somaliland. Qaramada midoobay ayaa maalinka 18 May shaqaaleeda u dirtay maalmaha fasaxa ee sanadka soo socda ee 2020-ka sida lagu cadeeyay wadaaqda rasmiga ee maalmaha fasaxa, maadaama ay ku taariikhaysneed 9-kii December 2019. Waxaa sidoo kale waraaqdaas lagu sheegay in maalinka 18 May ay fasax noqon doonaan shaqaalaha qaramada midoobay ee ka howlgala gudaha Soomaaliland oo keliya, maadaama ay tahay maalinta madaxbannaanideeda. Waraaqdan ay unsoom shaqaaleeda ku wargelinayso maalmaha fasaxa ayaa sidoo kale waxaa ku jirtay maalinta 26-ka Juun, midaas oo lagu sheegay inay fasaxaan doonaan shaqaaleeda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Unsoom ayaa marnaba waraaqdeeda ku xusan in shaqaalaha uga howlgala dhinaca Puntland ay maalinkaas 26-ka Juun fasax ahaan doonaan, halka ay ku dartay unsoom shaqaalaha Puntland, Soomaaliland iyo Soomaaliya fasax ay yihiin maalinta 1 Luulyo ah, maalinta midnimada xorriyadda. Talaabadan oo xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ugu soo daray 18-ka May maalmaha fasaxa ee shaqaaleysa ayaa u muuqata mid uu iskaga dhigayo shaqaalaha kale ee ka howlgala gudaha Soomaaliland in ay taageersan yihiin oo iyaga maalintaas hore u ahaa fasax, haddana waa ay siiya ogaadeen sida la tilmaamayo. Haddaba iyadoo qaramada midoobay sidaas ay sameynaysa, farmaajo waxa uu la kulmay guddiga wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan wada tashi waxa uu la qaatay guddiga qaran ee dab u heshiisiintii wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliland. Madaxweyne ayaa tilmaamay in howlgelinta guddigan iyo shaqooyinka ay qabteen muddadii koobneed oo ay magacaabnaayeen ay muujinayso sida ay ugu go'an tahay dowladda hor usocoshada qorshaha qaran ee lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo hirgelinta jawi kalsooni iyo horumar loo dhan yahay. Farmaajo ayaa xusuusiyay guddigan in lagu sugo xal waaro oo miradhal ah, horseedana qorshe qaran oo ku wajahan tabashooyinka walaalaha Soomaaliland si loo xaqiijiyo mabaadiida wadajirka ee ku dhisan talawadaaga wadaniyadda isku duubnida. Dhanka kale, xubnaha guddiga qaran ee dhab heshiisiintii wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliland ayaa madaxweynaha waxay la wadaageen xogta ay aruuriyeen muddadii lasoo dhaafay ee ku saabsan fursadaha muuqda ee kamara dhalinta dib u heshiisiinta guddiga u xilsaaran yihiin iyo caqabadaha ku xeeran. Kulanka wadatashiga waxaa ka qayb galay agaasimaha madaxtooyada Dr. Nuur Diiri Xirsi Fursad iyo dhammaan xubnaha guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliland. Wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2014-kii. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliland waxay ku dhawaaqday inay ka madax banaan tahay Soomaaliya inteeda kale sanadkii markuu ahaa 1991-kii, balse ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Waagaag markana xildhibaandaar Amin Jeso oo ka tirsan golaha shacabka isla markaana ka mid ah xildhibaanada taageersan xukuumadda ayaa sheegay inaysan Soomaaliya waqtigan ka dhici karin doorasho qafiicooda. Xildhibaan Jeso ayaa ku dooday in amniga dalku yahay mid aan la isku halleyn karin, sida daraadeedna aysan macquul ahayn in been loo sheego shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Muqdisho baabuur ugu bixi jiray kuna tegi jiray Jawaar markii uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh, balse uu hadda tegi jirin sababo amni darteed, isagoo sii raaciyay in xitaa aan abgooya la aadi karin. "Anigu waxaa la iga soo doortay Jawaar markii aan doorashada ay socotay. Maalintii shan jeer ayaan baabuurkii ku tegi jiray Jawaar, hadda lama tegi karo, xitaa waa halis in la adaab gooya," yiri xildhibaan Jeso. Daarami Jeso waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iska daawax kale ay xitaa ku fashilmantay sugidda amniga intuu u dhexaysay sayidkii madaxtooyada, sida daraaddeedna aysan suurtagalayn in dadka safaf dhaadheer loo soo geliyo loona sheego inay dhacayso doorasho qafiicood. Albaabkii filo Soomaaliya ayaa la isku dilayaa oo weerar uu ka socdaa sidee doorasho qafiicooda dalka ugu dhacaysa, ma shacabka ayaa been loo sheegayaa, yiri. Ha noqdo madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir iyo xildhibaan, qof kasta oo yidhaahda dalkan doorasho qafiicood ayaa ka dhici karta waa been loo, yiri xildhibaan Daarami Jeso. ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Cabdisamed Abwaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay inaysan Puntland waxba ka soo gaarsiin deeqaha looga qaato magaca Soomaaliya.
deeqda caalamka muqdisho ayay ku aruurtaa gacanta dawladda federaalka ay ku jirtaa waxaan ognahay baqaar xiran oo deeq ah oo aan ka baqayn inay halkaas ku dhacaan oo expire ay noqdaan yiri gudoomiyaha gobolka bari abwaan ayaa dawladda federaalka soomaaliya ugu baaqay in ummadda soomaaliyeed si siman uwada gaarsiiyaan deeqaha laga soo qaato magaca soomaaliya uu sheegay inay ku xariisan yihiin baqaaro waaweyn oo ku yaala muqdisho dawladda federaalka waxaan leeyahay deeqda aad haysaan oo baqaarada ku xiran oo dadka soomaaliyeed laydinku dhiibay idinku milihdiinay ummadda soomaaliyeed usoo gudbiya sida ay tahayna u gaarsiiya maalinta qiyaamada adduunya aakhiraba waa laydinkula xisaabtamayaa yuu raaciyey gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka soomaaliya si adag loogula xisaabtami doono deeqa ay caalamku ka soo qaadaan baqaarada uguna xariisan xilli dadka soomaaliyeed ay u baahan yihiin guddaan daawadayaal wanaagiinta warkeed oad ku maadsantiin si wararkeena dula socotaan nabadgelyo